بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. ما أنت وحنا ذوقي إني حسب عن إن نكهد الله حالة جودة ذلك لو ذاقن لو ذاقن درينك موادرين تقبان يدروفه هذا أنو كتشوا أبنو أما كهد الله ووحكني راهنو وحي نجيج جود بون دروف تعدل كمريه وحيا لا عدا يعمي iyo hadda maanta halka la joogo yiraahdo wax ka niraahno in sida ogtihiin madaxweynaha maalintii loo dhaariyay xukunka ee utrada dalka la wareegay ila maanta wax mashruuca oo aynu isu qabato oo macna leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba umadu lahayd kuma hayno. Waxay sheegtaan wax la yiraahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro ciidan la geliyo dadka ardayda ciidan la geliyo, maba xuma in la tababara, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20 kun baa ka soo baxay, ma 100 kun oo askari bay u baahan yahay, mise 100 kun oo shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100 kun askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto, laakiinse gaajada iyo busaarada iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulillaah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, moraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwa kaloo la dhiso shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maanta dalka yimi, ilaa maanta hal doolar looma kordhin. Waxaana ahay idin kuwa la jooga la daryeelo duruuftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada caruurtooda. Maanta focuska la saaray bay ahayd. Waxaa muuqatay inaan hal mashruuc oo kale oo ay tilmaamaan ama uu aad u yaryahay. Waa arkayseen madaxweynihii u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meesha laga shaqeeyo, because waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtiga kaga dhammaaday muran iyo garaqsi baa waqtiga kaga dhammaaday. Saddex sannadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda, waxaana waqtigii ku dhammaaday muran iyo garaqsi. waxaa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaarada dalka ku habsatay iyo halkuu marayo dalku dhaqaal ahaan halkuu marayo, iyadoo dhaqaal ahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaale dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayay oo shirkadihii qaarkood joojiyo. Waa ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo leetraad la guuro, oo ay dunidu ka qaylisay oo meelo badan lagu xukumay inay sun ku aaseen, meelo badan warbixinta caalamiga ku daawateen iyadoo lagu dacweeyey dhibaatada geysteen. Ma taasaynu u baahnayd, mise inaynu kuweyno horumarinaynu u baahnayd? waxaa aad u layaab badan in ganacsatadeenina la curyaamiyo shirkado ku caan baxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaynaya dunida ka qaynayso lasoo download gareeyo la keeno oo halka loo soo raro la keeno oo kontraagi lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheenu. Waxaa taa dheer, haddii la yihahdo shidaal baa inoo jabay, miya aragtay weli shidaal jabay? Haddii wax isbedela haddii ummadda loo muujiyo, waxay noqon lahayd in la yiraahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kicin, ma taas oo keliya maya. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Al Arabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummadda u tageen kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aan aanay Xuseynba oo golaha wasiirada la geeyo le golaha wasiirada la geeyay. Golaha wasiirada shaqaysa waa la yaqaanaa. Golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa, wuxuu ansixiyaa xeerarka, wuxuu ansixiyaa budgetka, wuxuu ansixiyaa waxyaalaha qaranku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha. Laakiinse arrimaha maamul madaxweynuhu de hadduu isagaa loo doortay dalka, arrimaha maamul hadduu ku wareejiyo oo yidhaahdo golahan keenaya, waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damcay inuu diido
oo damcay inuu isaga dhigo odayaashii iyo dadkii uu yimid iyo dadkii kala hadlayay inuu isaga dhigo. Waxa ayaan darawayna iyadoo garoonkii diyaaradda maalintii la wareegay camiraa ee diyaaraddu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay ka soo gelaysay inuu maanta waaqla yahay hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu daayay hal diyaarad iyo laba diyaaradood kale ku yimaada sifo aan joogto ahayn oo iyaga laftoodu aanayn weli joogto ahayn. Waxaanaynu ogtihiin duruufta Soomaaliland halkaynu marayno waxaynu u baahnayn inaynu dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka goonomaynaa baahnayn. Diyaaraduna waa waxyaalihii dunida inagu xidheeyey, waa waxyaalihii dunida inagu xidheeyey, waa meelahaynu dunida kala macaamilayno. Weliba markay noqoto diyaarada caalamiya oo dala leeyihiin, waxaa runtii anigaan uga baahaynin dadka reer Soomaaliya oo aan cadaawad u sheegaynin, haddana tartanku bini aadanku uu ka dhexeeyaayo. Waxaa runtii guuldarro weyna in madaarkeenina kaa yahay Muqdishona maanta uu ka dego 39 diyaaradood maalin walbay ka degaan. Haddaa u fiirso 39 diyaaradood inay maalin walba ka degaan oo ay ku jiraan qaar international ah oo Turkish ka mid tahay Airways oo ka mid tahay Ethiopian Airline oo ka mid tahay Qatar Airline oo ay ka mid tahay you name it, yacni 93 diyaarood marka weliba laga tago diyaaradaha UN-ta iyo EU-da gaarka u yimaada. Marka waxa muuqata in madaxweynuhu dalkii handaraabkii uu sheegayey ula bareeray oo uu dabad iyo gudaba ugu talagalay inuu maalinba meel soo xidho. Waa aragteen aqoonyahankii soo saaray in 3,000 oo meheradood wax ka badan istaageen. Waxaa istaagay waa muwaadiniintii dalka, shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii baa istaagay. Waxay u muuqataa kelmaddii carabigeed loo jeedo jawca kalbak liyatbacak gaajay si dadku ku raacay. Waxaan leenahay war dadku gaajo kugu raaci maayo, way soo mareen duruufatan ka adag, waanay u soo adkaysteen, waanay ka gudbayaan. Kuwii ku doortay sidii nebi kumay rumayn, dhammaantaba waa xor, codkooda haddaad wax ugu qaban weydo. Kuwa kale reer wadani iyo xisbiyada mucaaradka ah ee aan ku dooranina maantaba kugulama joogaan xurmo, kuguma qabaan soo dhoweyn. Waxaa in badan waxaa dhegta dadka ka badatay war dalka mide madaxweyne. Waa sidan ka daa waa arkayseen guurtigii ahayd mageynada ee ugu tagtay madaxtooyada ee jawaabtu noqotay garnaqsi iyo maya iyo ixtiraam darrada ee hadalkoodu hadalkii taariikhda galay ee Suldaan Xirsiqani Maxamed Xirsiqani uu yiri haddaynu caqligii dowladda ku kala bixi weynay aan caqligeenna ku kala baxno. Waa ayaan darro weyn haddii caqligii dowladdu ummadda kala saari waayo, haddii caqligii ummadda uu hagi waayo, haddii caqligii dowladdu ummadda hagi waayo, waxa dadka horyaalka ama hoggaanka loo doortaa oo loo ummadda loo horkeenaa inay ummadda hagaan oo hoggaamiyaan. Waxa la yaab leh oo aad u la yaab leh in muwaadiniin maalin walba noocaasa qaar baa hadlaya waa arkayseen 45 waxa weeye ah agentiski ama travel agentiski tigirada goyn jiray ayaa qaylinayay maalin dhaweyd hadlayay. Waxay ka hadlayeen xafiisyada la xidhay, dareenka dowladdu uma soo jeedo, kuwa xidhmaya uma soo jeedo, dhaqaalaha hoos u dhacay uma soo jeedo. Waxay ogtihiin dunida dhaqaalaha xukuumaddu ama dhaqaalaha dowladdu waa dhaqaalaha wareejiya, ma dhaqaalaha dowladdu kama badna dhaqaalaha shacabi, dhaqaalaha bulshada badan. Laakiinse dhaqaalaha waxa wareejiya oo taayirka dhaqaajiya dhaqaalaha dowladda waa waxa dowladnimada loo samaystay, ayaa taayirka dhaqaajiya circulation-ki dhaqaalo ama wareegki dhaqaale sameeya. Waxaad ka qiyaasi karaysaa inta dakhli ahaan ina soo gasha guud ahaan iyo budget-keena ka qiyaasi karaysaa 1 billion iyo siyaada lagu tilmaamaa. Waxaana dakhligeenu dhowr boqol kun buu ka yahay, 300 million baanu sheegaynaa ayuu ka yahay 3 laab ama 4 laab dhaqaalihii bulshada ee uu wareejin lahaa waa la curyaamiyey, waa ta albaab walba dib loo xidhay. Marka waxaa muuqata madaxweynuhu talabada labaad uga gudbay, hadda waa arkayseen safarkii buuramay, safarka burcu uga gudbayna waa muuqataa. Labadaba waxaa muuqata markuu dadku diiday in dadkii ama la karbaasho oo xalay naloo soo sheegayay qaar lagu garaacay shir la leeyahay ka hortaga madaxweynaha, war dadka ma gala hudheelka, ma qasab kaga hortagaba dadka deeqasbada
dadka kasbado ha khasbina oo dadka lagu leeynaayo madaxweynaha soo dhaweeyay laga daayay kuwi boorama ugu tageen waa arkaysiin kuwa burcana maanta waxa muuqata inay qayb iyo xukun tahay qolada booramana waa arkay waxa muuqatay in saylici iyo meeshu ka soo jeeday la yiri waa laga guuray meel kale loo guuray waa si dadka shicibka madax la isugu geliyo iminkana waxa muuqata burco in la leeyahay kuwii codeeyay waa laga guuro kuwa kale lagu guuro caawana madaxweynuhu ood weynuhu hooynaya because qolada looma baahna ma aha in qolada loo tagay wax loo qabanayo ama annagoonu ka xunnahay laakiinse qolana wax loo qaban maaye waa in iyaga la isku garaaco waa qayb iyo xukun waa iyaga madaxyadooda isku garaac waxaanu leenahay ummadda ma dhaqdo kaama geydo waxaa ka weyn baa laydinka sugayay barnaamijkiinnii meel allaalaya meeshii la taabto aad bulshada usoo bandhigteen siduu u dhan yahay meel allaalaya meeshii la taabtaa waa boog iyo meelaan wax laga qaban waxaa ummadda u sheegteen codka kaga qaadateen waa social contract waa heshiis bulsho waxaa bulshada codka kaga qaadateen waxaa muuqata inaan waxba laga qaban laakiinse iminka iyaga la doonayo in la iska horkeeno waxaanu leenahay shacabka reer Soomaaliland taa wuu ka koran yahay wuu ka koray wuu ka ilbaxay halkaa maanta ma joogo waxaanu ugu baaqaynaa inay yacni midnimadooda ilaashadaan dhabar adeegaan sugaan insha allahu tacaala maalmo wacan iyo mustaqbal kan ka fiican baa la gaari doonaa insha allahu tacaala waxaanu xisbi ahaan u sheegaynaa bulshada in aanu soo wadno barnaamijkeygii weli baanu casriyeynay inaanu soo wadno baaris aanu samaynay oo aanu dalka musuqmaasuq hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeye dhaqaale xumo iyo hadday tahay dhibaato jirta oo dhan aanu usoo taaban doono xabad xabad aanu xabad xabad isu dul taagi doono ayaanu soo wadnaa waxaanu leenahay adkaysta waxaanu leenahay naga dhursuga waanu buuxinaynaa kaalintaa doonaysaan dadka inta badan ku baaqaya mucaaradkii oo hadla waanu buuxinaynaa waxaanu se sugaynay oo ka dhursugaynay inaan la odhan waa ku degdegtayna aanu ayaama jaani siino oo eegno inay ummadda wax u qabtaan laanna waxay ahayd ujeeddada xisbigu in ummadda wax loo qabto taasaanu ka dhursugaynay waxaa muuqata taa in maanta lagu hungoobay oo aanay maanta meesha oolin waxaanan insha allahu tacaala jawaab ka bixin doonaa oo jawaab xisbi ahaan iyo mucaarad ahaan ka bixin doonaa kaalin walbata ku haboon baanu ka bixin doonaa insha allahu tacaala waxaananu buuxin doonaa kaalmaha ay baneeyeen oo isu taagi doonaa haddii allah awoodda la ogolaado waxaanu leenahay cid walba u dhabar adeyga iyagana waxaanu leenahay waar ku soo noqda waa qardajeex waddadii waa ka baydheen oo ku soo noqda waddada oo dalka haadaan ha ka tuurina sheekada loo sawiraya iyo farmaajo aynu sayna hel baynu sayna waar cid inagu soo duushay ma jirtee dalkii idinka baabiinaya sida ka daayaanu leenahay waar dalka sida ha laga daayo muwaadiniintuna haddaa ka dayn weydaan way isu taagi doonaan way isu taagi doonaan duruufatanka adagna way soo mareen aad iyo aad baa u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 gees ama xidig 2 2 4 gees tayo waa telesom.